kadib afartaniyo lix sano soomaaliya ayaa dib u soo celisay cilaaqaadkii dalka kuba oo ku yaala qaaradda laatiin ameerika tallaabadan waxa ay qaybka tahay halku dhigga madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee oloolehisi doorashada oo ahaa soomaali oo heshiis ah dunidana heshiis la ah soomaaliya ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jartay cuba sanadkii dii xilligaasi oo uu socday dagaalkii kala dhaxeeyey etoobiya kaasi oo ahaa midkii ugu weynaa oo afrika ka dhaca waqtigaasi waxaana lagu dilay kumanaan askari oo labada dhinac ay ku waayeen colaadda dowladda kuba ee uu madaxda ka ah fitdal castro waxay u dirtay kumannaan ciidamo ah si ay u caawiso dowladda etoobiya ee uu midowgii sofiyeeti taageerayay oo dagaalka kula jirtay soomaaliya dagaalkaasi oo soomaaliya ay ku doonaysay in ay ku soo ceshato dhulka soomaali galbeed ayaa lagu guuldaraystay waxaana ilaa hadda gobolkaasi ogaadeenaya uu ka mid yahay dhulka ka maqan soomaaliya shan sano kadib dagaalkii ogaadeenaya ee u dhaxeeyey dowladdii hore ee soomaaliya ee uu hoggaaminayay madaxweyne maxamed siyaad barre iyo etoobiya oo uu ka talinayay xeyle maryan ayaa soomaaliya ka leexatay siyaasaddii soofiyetiga iyadoo u janjeersatay dhinaca maraykanka dagaalka waxa uu dhammaaday horaantii kun sagaal boqol toddobaatan iyo siddeeddii iyadoo ay etiobiya heshay in ka badan kun iyo shan boqol oo ciidan oo kuuba ah iyo la taliyaal ciidan oo ka kala socday midoogii sofiyeti iyo jarmalka bari xiriirka diblomaasiyadeed ee soomaaliya iyo kuba ayaa soo bilowday usaaabqotoddobatan iyo labadii waxaana la hakiyey kun sagaa boqoltoddobaatan iyo toddobadii kadib markii ay soomaaliya ku eedeysay kuba in ay qorsheynaysay weerar dalkeenna ay uga soo qaado gudaha etoobiya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawad ayaa sheegay in soomaaliya iyo kuba aysan wadaagin xiriir dhaqan iyo mid jukraafi balse soo celinta xiriirkan ayaa muujinayaa in laga gudbay wixii horay u dhacay kuba xiriire ay soo samaysay kadib waxay u soo dirtay muqdisha john manuel rodriguez si uu safiir ugu noqdo isagoo fadhigiisa u yahay dalka kenya oo uu madax u yahay howlgalka diblomaasiyadeed ee waddanka hadafka koowaad ee kuba ay ka leedahay dib u soo celinta xiriirka ayaa la sheegay inuu yahay helidda laba dhakhtar oo bishii abril akii al-shabaab ay uga afduubteen magaalada mandheera ee gobolka waqooyi bari ee dalka kenya cawad ayaa sheegay in markii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dowladdii hore ee soomaaliya uu la soo xiriiray wasiirka arrimaha dibadda kuba oo kala hadlay wax ku saabsan labada dhaktar ee laga qafaashay waxa uu sheegay in uu kuuba u sheegay in soomaaliya ay intii awooddeeda ah ay kaalin ka qaadan doonto sidii labadaasi dhaktar loo heli lahaa al-shabaab ayaa si rasmi ah wax dalad ah uga gudbin dhakhaatiirtan kooxda ayaa horay usii deysay ajaanib ay afduub ahaan u haysatay kadib markii la sheegay in ay heshay lacag madax furasho ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee kuuba iyada oo ay jireen laba safiir oo kale أو كندا يجيبوتي أو صومالية عابن سومالي أو يجون أقانصي كل جودومي كل قل قلقدب لما سينتششية الله صدر يمغدشوا ومد وافقنا سياسة المدحونة حسن شر محمد إكو أدنا أبو رستنا ضد ذلك يوح القابس جعلمك حصل كافي محمد شبه التي في مغدشوا